رجع يا سلام كسور دي تنفي كان كعبه هلا نسيب بدنا محاب يا شهيد عيريو يا إلهي حديد عيد صد صد ما مش عارس كتشقي سايس كقرايسا يا سلام تنا رجع مشاهدين تاعي رجع يدي سؤال قبل يرجع سوق بتي أقول يعني كده كي يرك يدرك وحلا وإحنا سوق كذا بختيار حما هستا لما بشاب قرر سلمان لأن من يشوفه بوا وسلام يا إلهي ومحلة ما أنت الحمد لله رب العالمين ده وان كم غنا صحافة ده وحن ما هذا غير إلهي هنقوله ما هذا غير لما نهيل كيجة استال كم من حل لما نحس بوطني هو قبيا شو ده إيوه كادرين تحس بوطني كاران قدوميها مشرح من الحوينها مشرح كحيدينك حقياشة قدد فرينتا إيوه قلا دحي إيوه دمان قاترين تقبل الله إيوه دقويكا إيطالكا إذا سوى ما حدق مرلبات شعبي غرير سبال لان آدي آد بوان ومحنقيا قود هانبا حسبي وضري وحسبي آدو بلالان أو كوبان قبل هذا الكوران إلا قبل هذا الكوران مدحد هو قان كحسبي وعقب يليحن قبل هذا الكوران أفضل مروجيح تقدر ساحل سناقي الصول وحسبي آدو بسن ودبدي قدبك لسن وحسبي مبادي دي ستاهي من دمدا يوض الله شاه سومال لان لو دليه هي لبتيدي نفتيدي بقى لو دليه هي مبدي يسوي هي وحس بك سور شيدا صد برسيقا بوبكا دعا كالقوقبكا قبيالدا كسور شيدا وحس بي ويرسعو ده اون شعلين لباتوينكا يحمانتا انو هرسيدو ان شعلين ان حسبي وطني وحسبي ان في الليل لو رين دونو سي لو ريي كولياش ديغان كي دالكا اي او ما انت واخ كبدلي سدا عاصمه دهرغي سو كار وان ما انت كفارينو اد او دو لو كبور مو كار اد عبد الله يد ما يعرقا مو كار لا سعرو دو كار ما انت او كلو كد موقدا حسبي سدا و خو قبطي وحنا في الليل انو هدي حسبي كوليس دالكا إنه واحد بدك بدري دوره ضلك شعب غير سومالي الآن لبعض هاي قبان لبعض هاي قبان لبعض كلو بدر منه وايو هيك سو دقر أولادي هي لبيا سكاشكي أفريا سكاشكي شريا سكاشكي هي أولادي كوري حلي غير جيم كي محمد سياد بره هيك سو دوجين لبعض تدري ناركين أولاد على أولاد لو نح لو بدره ما يقول لك سلام ديار رومانيين شعب غير سومال لان ولوغنا ان انا اديكي بلشنا قبل او مات بيه اي قالي كويهين قرات قالي كنت هاي وحبرشد اي لعكوت هاي عافي مات كل بيتك كوي هاي ان ودوين كيانا هيسن نظافه دو حنت هاي وان وغنا تاي يبو وحا سو دن قبانو اديكي دولدمه اي اي لهاين انا هلين ان وخ كلو در ديارو من هنا حسب كلو ديار بها حسب وطني حديار ويهاي روح والبوح كبدر إن شاء الله تعالى مستقبلك حسبك ودري أود يحب إنه قبصه من دون أيه ديار روماها كلف كستو لو كرسو كتو قادرة كلف كستو لو سبيو كتو قادرة يدو إنه اللي جيستي حسبك لو جيستي دل ناوع حرق ولي أولي على كاي حريين هذا الحسب وانت وعود القادرة يدك يدلك أيه طول يا مرول يدو على الحكومة دبات جرتها مرة ربع على طول تلك يدك oo xarig iyo cagajuleen iyo dhibaatooyin ay ku hayso shacabka reer Soomaaliland iyo kaadiriinta xisbiga wadane ay wali ku hayso haddana xisbiga dulqaad ayuu u leeyahay intaas oo dhan waxaan kaga tagayaa halka qodobkaas shacabka reer Soomaaliland way og yihiin ninka u xiraya iyo ninka midida ku xuqaya way kala garanayaan Soomaalidu waxay tiraahdaa نو وليبا كسكي بكرتغا قرات كي قرشاني دوحي نصيري سا إلو دلكو أباهي هاي
dad degan oo aqoon leh oo caqli leh oo siyaasad wax ku hagayn u baahan yahay anagu aaminsanahay. Qodob kale waxa weeye shaqaalaha dawladda. Shaqaalaha dawladda sida ku cad qodobka sideedaad ee xeerka la markiisu yahay 97 waxa weeyaan shaqaalaha dawladda uu ka mamnuucay. Waa uu ka reeban tahay inay xisbiyada galaan iyo inay siyaasadda ku milmaan iyo inay afyaadinba ay cuqacuqeeyaan axsaabta qaranka iyo axsaabka cidna taageera uu ka mamnuucay. Taa waxa leenahay shaqaalaha dawladda wayna ka waantoobaan ragga saxaafadda had iyo jeer ku jira ee shaqaalaha dawladda aan wada garanayno wayna ka waantoobaan. Waayo markaad caynkaa noqoto waxay noqonaysaa qof dee siyaasaddii barta ku galay xisbaad ka tirsanayd berita marka isbedel dhacana xisbigii aad ka tirsanayd mad raaci doontaa haddii aad laydmo. Taana waxa leenahay shaqaalaha uga digeyna doorashooyinka qaranka siduu qodobka 38-aad ee dastuurka uu dhigayo dalku madaxweynaha 5 sanood baa la doortaa. Sharciguna wuxuu siinayaa inuu bil ka hor doorashadii qabto. Doorashadu waxay ku eegtay 13-ka November ayay ku beegan tahay oo maanta laga xigtay 4-ka 14. su-aashu waa meesha taale waxa weeye doorashada 4-ka 14 inay ku dhacdo 1910 ka hor inuu cayiba ay ahayd ama diyaar garowgii yaa sababay inay dib u dhacdo doorashadii madaxweynaha sababay. Madaxweynaha dalkaas sababay sababta uu sababay waxay komishankii dalka u kala diray komishan cusub waqti uu dhilay tactics ugu sameeyo wuxuu sameeyey buu qalaayo abuureen wuxuu sameeyey 1910 la cayimi lahaa mucayimin wuxuu sameeyey ila meerayso dii la sheegi jiray asbaab allah asbaab uu dib ugu dhigay in la garan maayo taasi waa dembi madaxweynuhu ka galay dalka iyo dadka shacabka reer Soomaaliya waa khalad uu ka galay yeelkadeed dhacdo maanta waxa weeyaan cidda kaliya ee cayimaysa ee xeerka uu siiyey sida uu dhigayo qodobka ee 6-aad wuxuu siinayay komishanka qaranka ayuu siinayaa komishanka cusub ee la doortay inay cayibaan muddadii doorashada waajibkooda inay qabsadaan. Cid kale oo cayimi kartaa ma jirto. Guurti baan cayimi karin, madaxweynaan cayimi karin, shacabi baan xisbiyaan cayimi karin, cid kale cayimi kartaa ma jirto. Kordhin kasta oo aan waafaqsanayn sharciga isla markaana aan la isku afgaran oo dhinacyada stakeholderiska aan isaga imanin oo wax kaba jiraan xisbiga wadanna ma aqbalayo sida uu sheegay hoggaanka xisbiga hore u sheegay. Waxa iyaduna raacdaa sida uu dhigayo constitution-ka wadanka uu dhigayo madaxweynuhu 5 sanood ayuu buu leeyahay meel alle meel kordhin ay ugu jirto oo constitution-ku sheegay ma jirto. Hal qodob baa lagu sheegay waa hadday aafa jirto weliba dagaal nabadgelyo ay dhacdo nabadgelyo darra ay dhacdo ayaa u taalla. Laakiin walaa abaar baan ku oolin walaa wax kalaan ku oolin walaa meel kalaan ku oolin xarafka si fiican ha loo akhriyo dastuurka ha loo akhriyo qodobka 38-aad xarafkiisa 2-aad yaa sheegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Soomaaliland dhammaantiiba waxa weeyaan waxa uu u diyaar garaysan yahay doorasho. Doorashadii loo diyaar garoobaa weey taasina waxa weeyaan doorashada loo diyaar garoobay waa in xeerkan ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliland ee xeer 14 iyo 91 ay dib u habaynta ku soo sameeyeen iyagoo leh sharci dejintu ay awood u leedahay inay samayso sharcigaas oo u dana xisaabta qaranka madaxtooyada xisbi ururada dalka shacabiga dhammaantoodba dee u ah dan ugu jirto ayaa waxa weeye maanta hor yaalla golaaguurtida. Golaaguurti waxaanu leenahay golaaguurtidu haa sii daayaan si hawlo hor loo socdo oo dalku u galo oo faakiyuga dalku wax uga baxa hasii daaya meel kale ayaan ku meereysan. Guddoomiyaha golaaguurta waxaan leenahay cid maanta dalka saddexada maanta ay kula guddoomiyaha ku taala marka ugu horeysa aad ahaan dhexdhexaad u ah dadka ishaya dhexdhexaad ba u tahay mar waxaa tahay guddoomiyihii golaaguurtida
oo Ilaahay xilbu ku dhiibay afarta kursi ugu sareeya mid ka mid ah baad haysataa marra waxaa tahay odo weyn oo 90 jira cimri tagay ceeb laguba soo wootiyo saleebaaro oo xaaj saleebaaro aabti iska jir hadal kale ku oran maayo iska jir dabi wax lagu dhiibay kubad ololeysa lagu dhiibay kubadda ololeysa saad uga dabaalaysto ayay noqonaysa maanta waxay noqonaysaa ama kubadda ololeysa way aday kugu guban ama waad isdhaafin doontaa nin kale xubaal nin kale ka carayaan adiga lagu reebin gudoomiyaha golaha guursida mudane Salaam Axmed Aadan taasna waxa weeye Salaam waxaan kaga tagay golaha guursida arrinkaas idin ku dilay ala golaha guursida xeer kale idin ku dilay ala hawshan kalena idinkay horta ala hawshan idinkay ku soo urtay geesna idin dhaafimayso dadku waxba idin tirsanayay raggii maanta la golaha guursida ahay waa weynay wax qaban jireen xabaal ay ku jiraan ragga meesha joogaana nin walba dhaxal buu kuwa waa loogyahay dee dal kale lama kala dhaxlay ee madaxweynuhu hadii uu maanta tiisi noqoto dee inankiisu u dhiibi lahaa hadii la kala dhaxdhaxlay madaxweynaha waliba inankiisu ku wareejin lahaa iyo caruurtiisu ku wareejin lahaa waxa inkaas ay ugu dhacday deedu kuma jeeba wakiilaha la kala dhaxlin waa in madaxweynaha la kala dhaxlin waxa la wax la kala dhaxlay ma jirto laakiin si wanaag raggii naa 30 sano 32 sano raggii u soo halgabay ayaa fujaanba ka cabay raggii salaama ku soo dhintay fujaan ka cabay ala nasiib badina maxaab ya shii duciyiyo iyo ilaahay wuxuu idin duciyay 30 sanood ma mushaar iska shaqaysaa iska guraysa ee sanamtina raggii mujaahidiinta ay raggii de su'aal gabay raggii wax soo qabtay aqoonyahanka dadka iyo ki cirka iyo dhulka wax la waxina suuqa ku wada baxtay aan wax ma haysta idin ka booyaan wax 30 sanood waris dadka dalka iyo dadka u tura waa alxamdulillaysta waa akhira la tagin xumaan taana waxa la kaga tagay golaha guurtida waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Soomaaliland xisbiga wadani ma raba ma ogola cid afxumo afxumo qabyaaladaysan ama afxumo xisbiyaysan xisbiga wadani kuma metelo raallina kama aha xisbiga wadani waa xisbi la wada leeyahy xisbiga wadani waa xisbi cay iyo ceeb iyo cid dhalacayna ka xaran tahay xisbiga wadani waxa weeyaan reer Soomaaliland Boorame Hargeysa Burco berbera ergaabo laascaanood dhammaanba reer Soomaaliland xisbiga wadan oo isba yihiin dhibtiisa dheeftiisa oo isba yihiin waa dad mido walaala ah waana noo midaysan yihiin waana wada walaaladayo qabiil reer Soomaaliland ama qabiil Soomaaliyeed ama qabiil Islaamiba ay ma leh anaga agteeda waa ka xaaraan ay iyo ceebayntiisa iyo xumaantiisa tona waa naga xaaraan kaasina waxa weeye taa waxa weeyaan cid kasta oo aflagaadi geysato ama guda joog waxa weeyaan adiga ku kooban tahay fadla waxaanu ka xuseynayaa inaydaan afka xisbiga iyo af qabiil iyo af kala toona inaydaan dalka iyo dadka toona ku dhibaataynin iyo leena Soomaaliland waa mid shacabiga reer Soomaaliland waa mid dalkoodu waa mid dantoodu waa mid diintoodu waa mid dadnimadoodu waa mid waxa weeyaan ma raba kala go'i maayaan waa dad wada noolaanaya nabadgelyadana cid xisbiga wadani ka jecel ma jiro dhammaanteenna xisbiga nabadgelyada waa wada ilaashanaynaa waxaan leenahay beela joogtaanba ilaahay idinku ilaaliyo beela joogtaanba waxa weeyaan dalkeena iyo dadkeena aan wada ilaashano daacadnaan isu ogaano qof qofna yeynaa ku taageeri qofna waxba ku sii maayo qofna gaar wax ku tarma qofna yaa lagu taageeri xumaan qofkii wanaag wada hala taageero ayaa shacabka Soomaaliland u taageeriya waxaan ku soo gabeynayaa Soomaaliland aan noolaato dalkeena iyo dadkeena baa Allaah badbaadiyo waana inoo doorasho iyo diyaar garow iyo inaynu saal socono qolada ururada waxa leenahay waxa weey lugti jeeniga dhaafta way jirtaa ha degdegina doorasho ururo way jirtaa xisbiga wadana raalli ka yahay laakiin waqtigeeda weeyaan waxa weeye imika ururo qorayaado imika xanka noqorayaado haddana madaxweynaha doonaya ka macquul maaha taasina waxa weeye dadka yaala jahwareerin jahwareerkaasi ma wanaagsana waxaan hadda ku salaamayaa shacabka reer Soomaaliya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliland ha noolaato.